iyadoo ay beryahanba soo yeedhisay qaylodhaanta abaarta ee ku dhufatay gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxa ay isxilqaamay oo taakulayntaasi abaaraha lagu caawinayo ka soo jawaabay qaar ka mid ah haweenka reer Jabuuti ee ku dhaqan caasimadda Jabuuti waxaana taakulayntaasi ku ururiyeen 2 milyan iyo 200 oo faranka Jabuutiya iyo dhar ay ugu tala galeen dadkaasi abaaruhu ku dhufteen ee gobollada bariga Soomaaliland waxaana taakulayntaasi soo qabanqaabiyay oo baaqaasi ka jawaabay haweenka ku midoobay ururka Ilaahay Maasha Allah oo iyagu qaadankaasi lacagta iyo deeqdaasi dharka ah u soo ururiyay walaalahooda abaaruhu ku dhufteen ee bariga Soomaaliland intii ay socotay munaasabadda deeqda loogu ururinayo dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan bariga Soomaaliland ayaa waxa ka hadlay dadkii iyagu soo qabanqaabiyay ee hormuudka ka ahaa in taakulayn laga bilaabo caasimadda Jabuuti oo lagu caawiyo walaalahooda reer Soomaaliland anigoo gudoomihii ururka Ilaahay Maasha Allah inaan walaalaha iyaga maanta dhibaatada ku dhacday aanu ka jawaabno inuu Ilaahay maanta dadkaasi raxmadada Ilaahay u soo diiyo oo Ilaahay abaaraha maanta aan weligood la arag maanta Ilaahay ummada ka saaro ummada reer Soomaaliland waxaan leeyahay marka iyagana waxaan jecelahay inay maanta gar iskarab qabtaan oo maanta calooshooda wanaajiyaan halkan waxaan ku qabannay abaarihii tabarruca ahaa ee Soomaaliland waxa weeye hablaha iyagii reer Jabuuti haweenka iyaga halkaa taagan iyo in naga maqanba in kooban oo reer Jabuuti aanu nahay kolka waxaanu maanta halkan ku ururinay 2 milyan iyo 200 oo faranka Jabuutiya lacagtan 2 milyan waxa soo ururiyay hablihii Soomaaliland ee reer Jabuuti lacagtaana waxaan geynaynaa Hargeysa ay hablihii soo dhiibeen waxaanu ku wareejinaynaa guddid abaarax annagoon gobolna sheegaynin waxaanu sida u kala jilicsayeen dadku culimada hawsiisa waxa intaasi lagu soo gabagabeeyay barnaamijkii loogu talagalay tabarucaadka abaaraha ee ku dhuftay bariga Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Jaamac Waale telefishinka qaranka Soomaaliland Jamhuuriyadda Jabuuti